dugsiyada al-irshad al-irshad school bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wabiin nasta'iinu ala umuri dunyaa waddiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatu ardayda sharafta iyo qiimaha leh iyo waalidkaba waxaan leeyahay waa macalin axmed cabdiraxmaan maxamuud axmed helo oo idin dhigi doona casharkiinii fasalka afraad casharkiinii oo idinoo sii socda sheekooyinkeenii cutubka labaad ee taxanaha ahaa maanta casharkiinu wuxuu ka hadli doonaa yaxaas iyo bakayle saaxiibo ah yaxaas iyo bakayle hore waxaynu usoo dhiganay yaxaas qura oo aynu ka soo hadalnay dabeecadihiisa meelaha uu ku nool yahay inta uu dhalo beed uu dhalo dhirirkiisu intuu gaadho yaxaas inuu laba nuuc yahay mid ku nool webiyada iyo mid ku nool badaha inuu yahay ama aynu dhahno mid ku nool biyaha macaan iyo mid ku nool biyaha dhanaan oo badda aynu uga jeedno ayaynu soo dhiganay waxaynu soo dhiganay inuu leeyahay daba uu isku difaaco oo uu ku legdo qof inay ilkihiisu adagyihiin may soo dhiganay uu ku jijabiyaan dibi lafihi howl yar maha way adag yihiin waa bir marka waxaa halkaa inoo waxa dibi laftiisa jajabinaya macnihiisu waxa ilka waaweyn oo adag leh waxaan filayaa inaad la soo baxdeen casharkiinii oo ku yaala bogga 96-7 sheekadiina oo anigi sheegay waa yaxaas iyo bakayle bal labadan xayawaanay midna uu ku nool yahay biyaha midna uu ku nool yahay berriga imee hadiya jeer waa bakaylihiiye u berriga iska joogo bal hadda aynu eegno waxaynu uga jeedo ama ujeedada casharka aynu kaleenahay dhammaadka casharkan ardayay waxaynu awood u leenahay inaynu ka baranno kow inaynu isticmaalno su-aalaha ka horeeya akhriska ee inaga caawinaya inaynu fikirno ama waxaynu doonayno inaynu ka fikirno ama aynu doonayno inu akhrino laba casharka waxaynu ka baranaynaa isbarbardhigga inaynu isbarbardhigno labada jilaa ee sheekada ku jira waa jilaha yaxaaska iyo jilahan bakaylaha inuu qofna iska dhigi karo jilo bakayle jilo yaxaas ay wada hadli karaan saddex waxaynu ka baranaynaa casharkan inaynu baranno sawirada ay ka qorayaan aynu ka qorayno sheekada ee ku saabsan bal astaanta uu bixinayo bakayle iyo astaanta uu bixinayo yaxaasku inaynu garanno waxay ka turjumayso sawir qura inaynu fahanno wuxuu leeyahay uu jeedo afar inaynu kala garanno sheekada runta ah ee aynu caqligeennu ku kala garanayno inay run u dhici karto iyo inaynu kala garan karno sheekada akhyaalka sheekadiinani ma akhyaal ba arday mise waa run waxaynu yaan idii sheego sheekadeennu waa akhyaal waayo labadan xayawaan meelna kuma wada noolaan karaan oo bakayluhu biyaha dhexdooda kuma noolaan karo uu dhimanayaa looguma talagelin maxaan ku dhahday xayawaanka yaxaaskuna biyo la-aan noolaan maayo haddii uun af birriguun mar kasta joogo uu biyaba taaban waayo muxuu yaxaasku ugu dhex nool yahay biyaha oo calaam su-aal bal haddaba sheekada aynu akhrino intaynaa su-aashaa ka jawaabin halkan baynu waxa sababay inuu ku dhex noolaado biyaha yaxaasku aynu ka heli doonaa haddaba beri hero oo aan dhoweyn saaxiibka ugu fiican ee uu yaxaasku lahaa wuxuu ahaa bakaylaha aada ayay isu jeclaayeen labaduba maalin maalmaha ka mid ah ayaa bakaylihii booqday gurigii yaxaaska waxay sheekaysteen muddo dheer oo sakhbarkii ah waxay noqotay xilli dambe waqti dambe oo bakaylihii ayaa ka baqay inuu baxo goortan mugdiga ah oo wuxuu ka baqay inuu bahal cunaba ama libaax ama waraabe xayawaan ka weyn inuu cidlo ka helo caa uu kala goosto ayuu ka baqay naftiisii buu baqo waa bixi kari waayey markuu gudcurkiiyo madowgii xilligii dambe arkay dabadeed waxa uu ka codsaday saaxiibkii yaxaas inuu habeenkaa la joogo oo uu marti u noqdo meel uu seexdana siiyo isagana habeenkaa uu la seexdo maadaama xilli dambe
oo ay ku martay oo baqay inuu gurigiisii gaadho yaxaaskii waa uu ka ogolaaday saaxiibkii bakayle laakiin maadaama yaxaasku gurigiisu uu cidhiidhi ahaa cidhiidhi waxa lidku ah fidsanaan ama waasac wax fidsan wax cidhiidhiyaba ka soo horjeeda waa lid marka cidhiidhii waa urursan waa wax urursanoo dee koobanoo aan laba qof dee deeqaynin meelay ka seexdaan maadaama uu yaxaaska gurigiisu cidhiidhi ahaa waxa uu u sheegay inuu seexdo barandaha hore ama ardaaga aqalka dabadeedna yaxaaskii waxa uu tegey qolkiisii hurdada si uu u seexdo yaxaaskii wuxuu ku yidhi saaxiibkii bakayle dee aqalkan galo adigaa arkayo inama deeqaye barandahayga seexo dabeedna markuu saa ku yidhi uu ka dhaqaaqay uu kasii jeestay dabeedna qolkiisii hurdada ayuu tegey halkaasay wax ka dhici doonaan haddaba sheeko la yaab leh oo xiiso badan baa ka dhici doonta halkaasay colaadii ka dhacaysaa halka wax laynoogu sheegay inay markii hore ay dhaceen saaxiibtinimo qoto dheer oo maxaan ku leeyahay aada iyo aada isugu fiican inay jirtay baa xagga hore aynu sheekada kusoo halabsannay kusoo maqalnay kusoo dhiganay xagga dambena waa tan uu ka dhaqaaqay markuu yidhi bartaa seexo halkaasay waxaanu raalli ka ahaynaa bakaylaha kaga dhacayaan oo aanu raalli ka ahayn kadibna uu cararayaa halkaasaa dabeedna dhal la jijabiyo iyo beed la jabiya baa ka dhacaya khasaaraa dhici doona halkaa cadaawo dagaalba ka dhici doona ballan buu ku qaadayaa yaxaasku inuu bakaylaha iyo rixunee googooyo araggiisana uu googooyo markuu arko sheekadiinu intaanan sii gudagelin bartaas ay nagu joogi doontaa waa inuu cashirkiina cashirkan xiga oo xiiso badan cashirka xiisihiisi baan soo socda bartaasa ku joojinayaa inta ka horeysa waxaan idinka ka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dugsiyada al irshaad al irshaad iskuul